بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دقالي قوائد السلام الكستا جوكتا مانتو حاينو وضا ماس وجيغا قروح كاغا ديغايا إن شاء الله. صحابتي دقالي قا سودة وضا مرلبات وايد جعلهاي ملكستا جوكتان وحافلايا كليين إنا وضع عافمات قبطان إنت حنوصنا يسنا الله عافيو إنت عافمات قبطان الله أسياذيو ولا له قالي قوايد جعلهاي وان إذي مهاد علنا يا سيدا إيغو حرنتهين سيدا آت إيدي رجل نيسين إي وقتيين قالي قا آه آت إسين يسان آت يا إذي مهاد إذي كمهاد علنا يا وان إذي جعلهاي أصحاب تيد قالي قا آه سودة دوادا asxaabtay da waxaan idii wadaa maaska wajiga qurux kaaga dhigaayo wajiga haduu ka leeyahay madmadowga nabraha uu ku reebay wajiga haduu jacad yahay ama qaleel qurux ayuu kaaga dhigaaya wajigaada hadii wajiga uu leeyahay meemeen maasha Allah yaanka ayuu ka dhigaa wajigaada yaris qurux badan oo daldalaalaya ayuu kaaga dhigaaya quruxi waa fara ku heen walaalahayga qaaliga ah wax yar oo herbal ah oo gurigaada ku yaalo oo jikadaada aad ka helaysid maasha Allah kuna dhalaalinayo wajigaadana qurux kaaga dhigaayo asxaabteeda fadlan hadii aad ku cusubtaa channel-keenana subscribe dhe gamalalka taabasa ula socotid video walba soo gelin insha Allah halkan waxa ii yaalo waxyaabi aan ka sameysan lahayn maskiga bariiska biyo ayaan ku soo kariyay hal xabo ukuna saliid oo leeba harood bariis aan soo shiiday hal xabo barada halaas ay ka kooban yahay maski maanta wajiga aan u sameysanayna insha Allah ugu horeen baradada ayaan fiiqaya baradada ayaan fiiqayaa baradada markaan fiiqo waa holi doona insha Allah marka aan hoola dhacaankeeda ayaa isticmaalaya waxa kale ta waa iska reebi doona maasha Allah maskagaan soo tijaabiye wajiga sidoo ka dhigaayo qurux waa ka heli doontaan asxaabteeda qaaliga ah insha Allah waa soo hoolaya baradada waxaan ku soo hoolayaa meesha yar yar ayaan ku soo hoolayaa insha Allah geedka karootada lagu hoolo xitaa waa ku soo hoola kartaa qaybta yaririista meeshaas ayaa dhacaan fiican u dhala markaa ku soo hooshid waan soo dhameystay baradadeedii hadda waxaan waa miiraya waxaan soo qaadanayaa miiraha soo qaadanayaa waxaan rabaa inaan ku shubo si fiican biyaha aan uga bixiyo dhacaankeeda dhacaankeeda ayaa rabaa inaan isticmaalo maasha Allah dhacaanka baradhada wajiga qood qatar ayuu kaaga dhigayaa wajiga madmadow uu ka qaadaa hadda waxaan bilaabayaa in aan miiro dhacaanka aan ka bixiyo dhacaankaas ayaan rabaa inaan isticmaalo saas ayaa u miirayaa dhacaanka dhan inay ka dhammaadaan rabaa waan soo shiid waan soo miira baradhadii waxaan soo qaadanaa baaquligan kaleeto waxaan rabaa inaan ku shubto baaquliga yarka waxaan rabaa inaan ku diyaarsado maaskaga baaquliga waan soo nadiifinayaa wakaasa waxba kuma jiraan baaquliga insha Allah hadda waxaan soo qaadayaa ukuntii ukunta wajibinayaa ku waxaan ku shubi doonaa qaybta cad marka si fiican qaybta cad aa u qaso ayaan qaybta jaalada ku dari doonaa insha Allah walaalahayga qaaliga ukunta hadii xasaasiyad ku qabtid tu iska dhaafi kartaa ukunta qofkii xasaasiyad ku qabo wuu iska dhaafi karaa qofkii aan xasaasiyad ku qabin ukunta maasha Allah wajiga qurux ayay ka dhigaysaa walaalahayga qaaliga ukunta wajiga qurux ayay ka dhigaysaa wajiga tayt ayay ka dhigaysaa wajiga waxay ka dhigaysaa yaanki wajiga jacadadka iyo meemeynta waxaas dhan ayaa wajiga ka qaada laakiin qofkii allaji ku qabo ukunta wuu iska dhaafi karaa ukunta bedelkeeda qofka wuxuu ku darsan karaa kaniiniga vitamin C-ga ama saliida vitamin C oil haddaa heli kartid ayaa ku bedelan kartaa haddaadan ee ukunta xasaasiyad ee kugu tahay ukunta haddii xasaasiyad ku aheene maasha Allah waa isticmaali kartaa
وان سوق سهد وحان كدر الدونا إن شاء الله قيب تجالها إهيدي يان كدر آيا وان كو قصا وحير كبعدي آيا وحكا لكو سو درس الدونا إن شاء الله ساس آيا اوغو قصا آيا هاد وحان كدر آيا دعان كي برداد مركا دعان كي برداد آيا كميرتو وحير وميل ديكتيد هوس وحاكو هر آيا wax oo cadaan ah oo xaraara xaraara amal in haraadigi oo dacaanka baradhada kaas ma iska reebay kuma darsanin hadda waxaan ku darsaday bariiskii shiidnay aniga ma soo gadin bariiska asigoo bariiska caadiga guriga ii yaala ayaan shiitay walaalayga qaali wax walba oo gurigaada ku yaala ayaa wax ku samaysan kartaa wax la soo habeeyay oo meelo ku jiro oo intaas soo gadi laheeda waxaa gurigaada ku yaala ayaa ku samaysan kartaa bariiska ayaan ku darsaday dhacaankiisii hal qaada camal bariiskaas kaleeto wax kale ayaan ku samaysan rabaa insha Allah asagana waa idin soo wadaagayaa waa idin soo wadaagayaa insha Allah hadda waan qastay diyaar ayuu ii yahay waxaan ku darsan doonaa haruuda wax yar oo qaadada afkeeda ayaan ku darsanayaa saliidana waxaan ku darsanayaa hal qaado insha Allah hadii wajigaada uu daraayahay saliidda ku darsaa hadii wajigaada saliid leeyahayna ha ku darsan saliidda waa iska dhaafi kartaa sidaas ayaa u qasayaa insha Allah walaalayga qaaliga markay si fiican isku soo dhex gasho wakasaa si fiican ugu qasay ye haruud kuskuska yeelanin wakaasa masha Allah softigas ayay ii noqotay sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay waxaan soo qaadan doonaa suuf ayaa ku marsaneysa wajiga waxaan rabaa inaan wajiga kula masaajeeyo suufkaas ayaa wajiga kula masaajeeyneysa 5 daqiiqo insha Allah waana idin tusayaa sida ugu masaajeynaysid waxaan idinku tusayaa gabadheyda gacanteeda sidaas ayaa usoo qaadaysaa saas ayaa ugu masaajeynaysaa sidaas ayaa u marinaysaa insha Allah ilaa 5 daqiiqo ayaa wajiga dhan ku masaajeynaysaa insha Allah saas ayaa wajiga ugu masaajeynaysaa inta aad wajiga marsanin ka hor bilis walaalayaa iska soo dhaqa wajigaada oo nadiif ah marso wax kasta wajigaada marsanaysa waa inaa wajigaada uu nadiif ahaada insha Allah sidaas ayaa ugu masaajeynaysa marka ku masaajeysid 5 daqiiqo wajiga waa u dhaafaysa nus saac ayaa ku heynaysa kadibna hadhow biyo caadi ayaa ku uga dhaqaysa insha Allah waana ka heli doontaan ayaan filayaa insha Allah walaalahayga qaaliga waana mahadsantihiin sida ila socotiin waan idinka mahadcelinayaa insha Allah waana soo wadaa codsiyadiini idimi iloobin waan soo wadaa insha Allah waana soo dadaalayaa waana mahadsan tihiin sida ila socotiin asxaabteyda qaaliga ah sheer dheh la wadaag asxaabtaada kaleeto si ay uga faa'iidaan ayagana waana mahadsan tihiin meel kasta aad joogtaan sida ila socotiin inta fiidiyogan mid lamida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtiin caafimaad iyo cimri dheer ku waara insha Allah dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh